xildhibaan xasan axmed caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada boorama ayaa maanta mar uu wareysi gaar uu siiyey telefishinka caalamiga star waxaan wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey dadkii ay haleeshay duufaanadii sagaar wan ee ku dhufatay deegaanada buuraleyda iyo xeebaha gobolka nawdal xasan axmed caynaan waxa uu fariin u diray madaxweyne muuse biixi cabdi iyo sidoo kale guud ahaanbaa shacabka somalilan waxaanu ugu baaqay in loo soo gurmado dadkii ay duufaantaasi haleeshay oo ilaa iyo haatan xaaladoodu aan waxba laga qabanin isla mar ahaantaasna masiibadu ay weli sidii u taagan tahay xasan axmed caynaan intii uu fariinta dirayay waxa ka muuqatay qiiro aad u xoog badan oo ku aadan masiibadaasi culus ee deegaanada xeebaha iyo buuraleyda ee ku dhufatay gobolka nawdal isla mar ahaantaasna saamaysay boqolka kun ee qof ayaa waxay sababtay inay indhihiisa ay ilin ka timaado xildhibaan xasan axmed caynaan xoolihii gebigood way ka faabaxeen dadka waxaa kaloo iyaguna farabaxay beerihii ay ku noolaayeen oo dee dhulka dooxay isku bedelay waxaa kaloo ka farabaxay guryihii iskuulladii isbitaaladii ceelashii biyaha dhammaan noloshii oo dhan ma jirto marka baaqaygu maanta wuxuu ku salaysan yahay somalilan halkanay kala carartay jawaanjawaan yaroo bagabigaca waa nin ku xisaabtamayay afar iskaari oo sirwaaya degmada baki balofris inuu maanta helo laba boqol oo kun oo dollar ayaa layidhi hal jawaan baa loo geynayaa noloshiisii neef ariga ugeyn jiray aayaha dambe ee waxaan ka hadlayaa nuux kadiyow aayaha dambe ee bini aadanka boqolkaa kun ee qofa ee walaalahina maadaama ay dadkaasi wixii ay ku noolaayeen ka baxay waxa u horay waa baddii o keliya in loo sameeyo mashaariic dejina oo lagu maalgelinayo kalluumaysiga loo furo doonyo loo sameeyo dadkaasi bini aadanka waxaan kaloon ku talin lahaa dhammaan hay-adaha degan jamhuuriyadda soomaaliland iyo hay-adaha caalamkaba inay ka qayb qaataan gurmadka joogtada ah ee la rabo in loo galo dadkaasi oo guryo loo dhiso oo iskuullo loo dhiso oo waxbarasho loo dhiso oo celo loo dhiso oo dhammaan agabkii nolosha systemkii la soo celiyo baaqaygaasi wuxuu ku salaysnaa waa dadkaa wax loo qabto dadkii boqolka kun ee qof ahaa shacbi baa u gurmadee dowladdu aayaha dambe ee dadkaasi weli kamay fikrin awoodna uma hayso mana odhanayso awood uma hayno in caalamka loogu baaqayahay wardooyaa la rabaa in loo sameeyo maalgelin baa la rabaa in lagu sameeyo in dadkii xeebaa la dejiyaa la doonayaa noloshii loo soo celiyaa la rabaa hal jawaan oo gaadhi la saaro lala bigicbigicleeyo dadkani kuma qancayaan dhulkoodii oo dooxyo noqday inay sii daawadaan caqli mahatay xoolahoodii oo baaba'ay in la yidhaahdo jawaan berigiisaa loo geynayaayo way qanceen weliba jawaankiiba laysku haystaba caqliba maa waxaas shacabkii booramay guntaday in habeen iyo maalin seexanna hambalyaad naga mudatiin baa leeyahay waxa weeyaan waa u horda ilaahay wax ilaahay la yidhi yaa rabbi bini aadanku waxa weyaan mas-uulkaagu hadduu ballantuu qaado fulin waayo kiis baa fulaya miisaaniyadda saddex sano ka hor baa la dhagaxdhigay madaxweyne axmed maxamuud siiraanyo meel kastuu dhagaxdhigo u fuliyey miisaaniyadda kumaynaan adag inuu madaxweynaha ku xigaa fuliyey weeyaan muusaan leeyahay fuli wixii axmed siiraanyo dhagaxdhigay waa isku kulmiye waa dowladdii wadooyinka maxaa la marini raashin loo geyn dadka dadkii oo maanta aan wado haysan oo nolol haysan waad arkayseen oohintooda inay biyaha noogu daran biyihii ma hayaan wadada ma hayaan guryihii ma hayaan jawaankan halkan la geynaya waa halkee daba abaaro ka dhacay bariga soomaaliland reer awdal iyo dadka galbeedku waxay ahaayeen dadkii sida weyn ugu gurmaday bariga soomaaliland soomaalilandna dhan way ka wada qayb qaadeen abaarihii bariga maanta masiibo ayaa ku dhacday shacabkii gobolada galbeedka ee xeebaha deganaa weli gobolada soomaaliland lagama hayo gurmad iyo taakuley iyo xitaa masiibad cid ka hadlayso gobolada soomaaliland lagama hayo ma lays odhan karaa weli doorashadii kala qoqobkii doorashada ayaa ummaddii kala kaxay waa damir xumo bini aadanba maaha waxaas bini aadantinimadii maaha oo jaarnimo maaha oo abtinimo maaha oo soomaalilaannimo maaha oo muslimnimo maaha ninka aad shalay u gurmatay ee maanta kuusoo gurman waayey isaga ceeb ku tahay dee beri bay qabsantay waa adduunya waxani war shalay waan kuu gurmaday horena waan u sheegay anugu waa layska dhagaaday maalina kaamaan harin abaarkaagamaan harin dagaalkaagamaan harin waar duufaankayga maxaad igaadhaadu duufaankaygan ilaa anugu maan iibsanay
إلهي بقى يقولك هنا ما يدقو دقيني سادي وياه طبعا ما دقيش تبرمو كوتة عادي كنا أتخيس هذا وياه أتخيس أنا قصص سادي يلي مني وأنا كوسو قلمر وحيلة نو دبل كوكيني إذا كي امتحان إذا كنت هاي وعشرة إلهي ويلي بيجي يعني مركان كي يابه ومركان تلبري أو بره لفعي سشير العربي ضد كي يجي إلهي وحسيه بعروه هرول كوجشري وأنا كوسو قلمر دي حقيسانو شري وقبل بنو شري وبربرانو شري وعرقابانو شري ضد كي عنتي ده أي قشبانو شري أنا كوسو ما لما دوان دسي كأشنا بدن قاتي كأشنا بدن نباتي بحثنا لايكو قفصي سما هي قاتدي أول ويري هذنا ويدركين ورنمي يو وانت حان كنودي كوسعدا وسو قرن بدو بقول كاك كنوقف جوا يرو الله بيجع بيجع ليو أو قال الله نقرحها دي عقل بما هو حس بور ما دي يحل يو قباتين كبرني ما دي ويدي كو أرطي إلى هاي خير هذا الشيء إلى هاي نروش هادين برواقيو إلى هاي كل مكان سميزت السلام عليكم وأنه حكاية تلفزيون كعالمي ستار بورما.